جمعاني جمعيون كلو يقدونا dhalinyaro xufaad ah oo xifdisay quraanka kariimka oo 18 gobol ee dalka isaga timid inay ku tartamaan waxa lagu tartami lahaa waxa ugu khayrka badnaa quraanka kariimka amaanta saacadihii ugu badnaa la qaatay waxay ahaayeen saacadihii ugu qiimaha badnaa ee soo mara ibad inta noolaan waa ku faraxsanahay inay u martigeliyay masjidka isbaahaysiga islaamka dhalinyaraas oo ku yaala degmada Waabari waxaan ku faraxsanahay in gudoomiyihii degmada oo ahaa shakhsiga kaliya ee ka qayb qaatay tartankaas intuu socday haddana gartay maanta in dhalinyaraas waqtiga la qaadano la dalxiisno oo hadda ay ugu dambayso aan joogno beerta nabadda oo aan ku lahayn sharaf gudoomiyaha degmada lagu casuumay aniga oo ka mid ah dadka ugu khayrka badnaa sida rasuulku uu sheegay man ta'allama al-qur'aana wa 'allamahu dadka waxa ugu khayr badan qofka quraanka bartay dadkana bara gudoomiyaha waa mahadsan yahay jamciyaddii kulmisayna waa mahadsan tahay waxaa la arki jiray tartamo fanka iyo kubadda cagta oo leeyahay isdhexgal bulsho keena laakiin waxaan aaminsanahay in isdhexgalkan quraanka uu keenay kii ugu barakada badan uu noqon doono kelmadda ku habboon waxaan siinaynaa gudoomiyaha degmada gudoomiye fadlan tafadal ku soo dhawow